فردي مانت مدن ياشا غلاها غورتي ذا سومالي لانا وشر قدومينا يي قدوميها غلاها سي سليبان محمود آدن ايا حلبانا ذا غلوه وحاي دوض اذاك ياشن عرهم الله حريرا قرصور كدالكا مدن ياشا قار ايا عركتيا كلدوان هالكا سي كدبتي او كسابسان دوضا يدو اي قار كود حسين ان صدح چران چرو ان لو كلتب يو لو باهن ياه محكبة دا عيدا مدا سي لامي ذا تشعب كو كلا وحيدو قرينا قرصور كغرو الله غرو عدالة ومتعالة إنه متعالة هي محاولة ذينا محاية الدستور كان أستانتي غارك أبطال الله وعكا ترتمي ساعة دارتي ولا بك في نوديو ميسان دوسوا محاكا الحرم بسم الله الرحمن الرحيم وحالا يا ابن لبي صدو كاس الله بي بجري إذا وراك حتوك صفحة محتويتا أي أستانتا سكتا الله هدال أستانتا بسم الله الرحمن الرحيم way qaldan tahay waxa ku qoran bismillaahi ar-rahiim ar-rahmaan ma taasa ka afilan halkeen taaganahay cadaal ka taaganahay iyo fahamkeena go'teen insa ka afilan shuruucdu waa lagu xukumayo shuruucda badankeeda waa lagu xukumayo mid gabowdi nin baan arkay aanu garsooraa maalin sarkaal ciidamada ku reeyla sharciga uu shay ku xukumaan imika ee maxkamada ciidamadu ku dhagmaan 1962 baa la sameeyay aadan abdullahi isma baa ku soo yaa walaal ka saku saa marka qaar kood waxa arkaysa kiisas aan ciidan badhaysa ka dhicin wax gadaa ciidamadu qaadayaan walaalka in muru ka jiro iyad mooda waa in la soo iyana loo baahan yahay laakiin waaxda garsoor runtii horumar badan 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 bay sameysay horumar badan badan bay sameysay intii muddooyinka dambe aad bay horumar sameysay xagga dhismayaasha maxkamaddu meel walba way gaareen degmooyin yar ehdaasiida waa laga dhisay anagu anaga degudiga shuruucdo la xirina oo la socona oo kulana horumar badan bay runtii sameeyay waxa dhowr jeer halkeena ka baxday inay mudan ayaal yiraahdeen qodobada dib u soo eegista kiisku markuu marayo darajada koowaad tan labaad iyo tan saddexaad waa xeerka madaniga ah darajada afraad ee dib u eegista waa khaladaad laga saaro mudan ayaal baa horay u yiri waxa leenahay ma aha khalad ma dib eegistu waxay ka mid tahay chapter ka mid ah chapterka substance flowga maxkamadaha yaalaan isku xukuno waxa uu ka mid yahay dib eegista qaybta ciqaabtu waa buug buug afraad dib eegista ku jirtaana waxa weeyaan waa halka ugu dambeysa ee lagu dhameystiro cadaaladda ee cadaaladda ugu dambeysay inta ibnaadanka halka lagu gaaro weeyey maxkamaduhuna ma samaysan cid kalena kumay darin ee waa xeerarka lagu soo dhaqmayay intii ay Soomaaliland jirtay iyo Soomaaliya duniduna ay ku wada dhaqato waana xeer caalami ah marka maxkamada inta badan soo galo wax loo dhiibaa oo gudoomiyasha maxkamaduhu u dhiibaan garsoore garsoorayaashaasi way la raagaan runtii oo kolba muddoy qabsadaan oo marba dhinaci kale la waayeeyo arrimahaas waa arrimo ka jira maxkamadaha hoose markuu soo bilaabmayo kiisku marka waxaan baraarujin lahaa in gudoomiyaha maxkamadda uu xil iska saaro oo marka kiiska la muddeeyo muddadii kolba aan muddo kororsi lagu sameyn qodobka inoogu qoran innagana ajendaheena ee qodobka garsoorka uu xambaarsan yahay waxaan leeyahay hal la fuliyo go'aamada maxkamadaha garsoorka ka soo baxa oo fulin ha loo helo waa maxamed axmed cabdillaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliya telefishinka CBA واو اسبوعي شوف يا عيسى حبيبي ما تكنش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كل شفت حل مفرم 10 دولار بعد كل شبان كرتها شن بعد كل شبان كرتها شن يتون بعد كل شبان كرتها لبعد تن بعد كل شبان كرتها